mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta kulan ku qabtay gudaha xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warameen qaabka ay u wajahayaan xeelka ay u hayaan qaranka Soomaaliland. Mas-uuliyiintani oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yiraahdeen: waxaanu muwaadin kasta oo danaynaya inuu u tartamo qandaraasyada qaranka aan u sheegaynaa inuu xafiiska iyagu u furan yahay in aanu cadaalad iyo transparency aan ugu shaqayn doono. waxa kale aan u sheegaynaa muwaadin kasta oo raba inuu tartan u galo qandaraasyada qaranka inuu xafiiska iska soo diiwaan geliyo. waxaan u sheegaynaa muwaadin kasta in aanu baahin doono qandaraas walba oo aanu bixinayno oo aanu joornaalada iyo idaacadaha aanu ku baahin doono sida kala duwan iyo qandaraaslayaasha kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay joogaan inay si dhexdhexaada oo transparency-a oo cadaalada ay ugu qarsooraan. waxaan shacabweynaha jamhuuriyadda reer Soomaaliland meel kastoo ay joogaan iyo qandaraaslayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay qandaraas ka doonayaan waxaan u sheegaynaa inaan qofka aan ka diiwaangashanayn guddida qandaraaslayaasha qaranka ama shahaadada qandaraaslayaasha qaranka aan haysan inuu meel kasta uu joogo uusan wax qandaraas ka qaybgeli doonin. waxayna ka jirtaa ka maarmi mayso inay yeelato mareegto laga daahdo oo laga eegto hadba wixii hawl maalmeed ka socda dowladdaasi Soomaaliland. alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan u samaynay website khuseeya iibka guudaha qaranka waxay doontaba ha ahaatee cadaalad ugu shaqeeyo ninna u eexanin ayaan maxayda ilaahay ka baryaynaa. annaguna diyaar baan u nahay inaan wax walba cid walba u fududayno oonu u qabanno oonan soo dhoweyno oo sidii hore si kasii fiican dee loogu shaqeeyo. wa xariir maxamed koosaar telefishinka star magaalada Hargeysa.